kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaan tiimba daawadayaal ku soo dhawaada warkii caalamka ee Sahan TV oo aanu idinka soo gudbinayno xarunta aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idin la socodsiinaya anigoo ah Jaabir Saciid Ducaale Jaabir Bulshaawi. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland ayaa daafuray barnaamijka dib u habeynta qaxootiga ku nool Soomaaliland; xisbiga wicid ayaa ka hadlay wafdi uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti oo la filayo inuu soo gaadho Soomaaliland; waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay kulan lagaga hadlayo doorka ay saxaafaddu ku leedahay nabadda; wasaaradda ganacsiga dowladda Soomaaliya ayaa shaqada ka joojisay rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir. Kuwaas waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warkeenna. Haatanna warkii oo fidsan ku soo dhowaada.